محد كال حرمين انترناشنال ان ستوديو مقالدة عيرقا بوايا مناسبات بلارانو قبتي ان كبادان شن يكون تنردي او دميستي قيبا وحبرشاد اي كالدوان وبحيو محد كاسي وحنا مناسبات ديار دايدا سي شهادو ينكالقو قدون سينا يو سير سراء لوسو اقاسي ميكا سوقيب قلي برساب كحيجين كقوبل كسنا قسو دوايا الوالدين اقون يهن يو مامولكي معلمين تدوكسي قاسي وقورينا وحال كاسي كادلي مامولا محد كال حرمين مقالدة عيرقا بو علي الشيخ احمد يوسف الحرمين انترناشنال كوليج waxaa la aasaasay qaybtan ciiri gaabo bishii lixaad 2013kii waxaana ka qalin jabiyay arday 850 arday الحرمين كوليج wuxuu ka furan yahay meelo kala duwan sida Garoowe Boosaaso Baran Ciirgaabo hadda waxaan ku rajaynayaa insha Allah inaan ku furno burco ee xafladda tan loo qabtay maanta waxay tahay dhamaan masuuliyiinta iyo waalidiinta inaan tusno waxqabadka uu kooleejku u hayo gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Ciirigaabo iyo bulshada aanu hayno adeega aan hufan ee aqoonta tayada leh ee gobolka Sanaag juhli badan waxaanu aan u garanay marka ardayda inaan u qabano xaflad aan ku maamusno muddadii ay fadhiyeen klaaska baranayeen aqoontoodana inaanu siino marka shahaado ma oranayna waa qalin jabiyeen waxaan leenahay qalin kaba sii qaatan hadda qaybta caafimaadka oo nursing bartay arday computer oo bartay ku shaqeynta computerka waxa soo kala qalin jabinaya arday luqadda ah oo qaadanaya shahaadada diploma ah ee HRM-ka ama human resource management and leadership oo training ku qaateen muddo bil ah ardaydaas oo yana qaar ka mid ah ardayda maxadkaasi ka dhameeyay waxbarashada kala duwan ayaa halkaas ka soo jeediyay cilmiga ay barteen hadaba maxaa keenay calaamadaha waxa la istaaga keenay inagoon isticmaalin waxyaalaha sida cuntooyinka galkale ee biyo badan cabeen jimicsi aan sameeyneen maxaa lagu daweyn karaa waxaa lagu daweyn karaa hab laba hab mid baa lagu daweeyaa pharmacology nerve pharmacology pharmacology wuxuu yahay qofkii loo isticmaalay dawo iyo nerve pharmacology ah qofkii loo isticmaalayo cunto dhaqameed after that I am trying to suggest a topic about education because the education is farewell As I am realizing now when the person has knowledge he or she is manifold. HRM waa maxay? Waa dad ka shaqeeya urur kuwaas oo ku taxaluqa xirfadooda. Weynta aan ku nool gobolka Sanaag hadda inuu nahay aad baynu ugu baahanahay inaan barano. Annaka waxaan baranay markii ugu horeysay computerka ama aanu aqoon markii ugu horeysay wuxuu yahay computer iyo waxa uu ka sheekeynayo. Laakiin markaanu nimid maxadka Al-Haramayn International Institute College markaas ayaan ogaanay muhiimada uu leeyahay. Sidoo kalena waxaa halkaasii ka hadlay macallimiin, isuduwayaal, waalidiin iyo xubnihii kale ee ka soo qayb galay munaasabadaasi. Waxaanu halkan u fadhinaa inaynu markhaati ka noqono dhamaanteen xafladda qalin jabinta dufcadii 12aad ee ka qalin jabisa maxadka Al-Haramayn International College ardayda maanta qalin jabinaysa waxay isugu jirtaa dufcado badan oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa koorsooyin badan oo ay ka mid yihiin caafimaad and English short courses ama koorsooyin gaagaaban aan waana dufcadii 12aad ee ka qalin jabisa maxadku intii uu ka jiray magaalada Ciirigaabo magaalada madaxda gobolka Sanaag intii maxadka ayaan iyo maamulkii sabaad yaad ugu hambalyeynaya maaha xafladii ugu horeysay ee runtii ka qalin jabinaysa Al-Haramayn aan imaado laakiin waxaan aad iyo aad yaad ugu mahadcelinaya maamulka maxadka runtii inay soo saaraan arday tayo leh ardayda waxaan leeyahay kuwa diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda anfaca Ilaahay ha idin ka dhigo waxa halkaasi dhankooda ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Cali Ahmed Cabdiraxmaan iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Naaley Ahmed Sheikh ku takhasustay in luqadii ku takhasustay ee computer science ku takhasustay waa horumar bulshada dhexgalay wala wax ka bedeli doona systemka iyo dhaqdhaqaaqa ay ummadu sameeyayso hata waxa wax weyn ah oo u taraya bagareysa dadka iyo ardayda u taraya in front of the people la soo taago oo dadka wax loo sheego hay ardaydan wax baratay waxa leeyahay furihii baa heshayde halka ku hakanina hore u sii ta hore isa oo u badan inta indhahaygu hadeer hayaan hablo u badan aad iyo aad ayaan taana u bogaadinaya oo waayo gabadhu
waa qoys wax la baray way ka waxbarashada way kaga fiican yihiin inamada iyana aad iyo aad baan halka uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay waxa la barto inamada laftigooda waxaan leenahay waxbarashada ha galeen oo ku bateen iyaga laftigooda gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay maxadka Alxarameyn ee magaalada Ceyrgabo iyadoo sidoo kalena ardayda shahaadooyin sharaf ay guddoonsiiyeen maamulka iyo macallimiintooda halka maamulka maxadkuna shahaadooyin sharaf ku maamusay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sida gaarka ula shaqeysa maxadkaasi Cabdiraxmaan Axmed Elsaristar TV magaalada Ceyrgabo